هذا بربر كي جوا حتى يوم قدوميها أورك الصحفيين تسمعه لأن سولجا محمود عبدي جامع حوتو طبعاً أنا تعالى هينا نكور يستو حالا ضبطاً وهذا صحافة سمعه لأن قصو كري وجوهرين قدومي شبكة وين أحد وناك دوار إن لقى بقضاه أو قيبت سم كيبل أيام لقى حري وحني أحد وناك كتو ديسة إن شرع الدرهات هي إن لقى حري هالكاسي طبعاً دين عكلنا ما هذا لكن بال قدومي هو ركش فيه تاتي أريد هم كيات بعدي يقود ده هم بس هذا وعرفتهم حد نقول له إن بسم الله الرحمن الرحيم إن أرين تاسي إن لبدي معلومات قدومي بون كتير رنتي إلا حتى نوان ودنا ساكتن إمكا أدي ورسنا سامبان وبالانسنا إن أنا أسكن معنا إن شركة سوم كيبل يوك ولا ده حلو ناقبه رنتي إن دسي لا تابتا حقيقة لبدي دين عبينا نودجيسنو een harwanaag saad ogtihiin dawa amerika mid mareegaha somaliland ee wararka qora een warbay qortay een warkaasi een qolada kale ee somkeebil uma arag een inuu wanaagsan yahay runtii oo sababta ay uga xidhay internetkeedu waa taas weeyii marka labada dhinacba way cabanayaan cabashada hadii la yiraahdo sida ugu dhaqsaha badan la ayaan u soo afjar doona hadii la yiraahdo mana aha markii koowaad way dhacday dhowr jeer hore in shirkadaha isgaarsiinta iyo in bahda mareegaha runtii sidaan oo kale ay isugu horimaadaan waanu xalinay kubi hore tan xalkeed hadii la yiraahdo waan ku guda jirnaa laakiin waxa muhiim ah runtii in warbaahintuna runtii ay deesifo sharci ah u marto waxyaabaha ay baahineyso shirkaduhuna hadii ay warbaahintu wax qaldan ka qorto runtii in iyaguna sifo sharci ah u maraan gudoomiye xuuto sidoo kale waxa uu ka hadlay wariyeyaal dhawaan lagu xiray xarunta dabdamiska ee magaalada Hargeysa wariyashaasi runtii aan way jiraa wala soo daayay aan saddex wariye ahaayeen marka runtii aan waxa laga daba taagnaa war aan website ka Karin News uu ka qoray aan Sultan Ahmed Daahir oo ah runtii aan odayaasha muxtarimka ah inta badan hawlaha qaranka runtii u heebeeyay naftiisa inuu ka shaqeeyo markii ay wareysteen laba kamid saddexdii wariye oo aan ahayn dadkii warka ay u doonayeen inay ka qoreen baa runtii way sii daayeen inaan ka karin Yuusuf Cabdiraxmaan wariyaha la yiraahdo ayaa markaa xidheen anaga waxaan la soo sheegay galabnimadii saas baan kaga hawlgalay Sultan Daag Sultan Ahmed Daahir runtii aad baan uga mahadnaqayaa isagu wuxuu markiiba sheegay inaan waxba ka ogeyn isaguna aanu amri in la xiro wuxuu yiri wixii aan deelayga galay ee dambi aan waan cafiyay Ilaahay baan uu wakiishay wixii de abaala inuu ka mariyo wariyaha iyo shabakada Karin News ba waxay balan qaadeen in suldaanka iyo ciidanka dabdamiska ay raali gelin ka bixinayaan tiibana ilaa hadda laga sugayaa waxaan ku rajaynayaa wariye Cabdiraxmaan balan qaadku uu sameeyo runtii inuu ka soo bixi doono anana guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa suxufiinta si dhibta suxufiinta taala loo yareeyo ama tacadiyada suxufiinta ka dhanka loo yareeyo oo aad la socotaan labadii sano u dambeeyay in hoos u dhac weyn ku yimid in sidaa loo wado oo dhibaatada wararka aan dhameystirin ama wararka sida qaldan lagu kan runtii wariyayaashu ay iska hubiyaan Baatiri Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.